لا وعن كان رجينا يا ان المقاله ده قف والمباركو ربو وفرستو ولي با وقتي هو سو كوبي لهين هدانو غاني نكهلو بريتو يا ان الاسبوع ايمان وحياله بدل وتليا عيدن كو شيغي دولو ماركي دعان يا ان غدوميو غوبلو بوليس كا وحي قابتن ان هبله يا هبله ميل هبله اساسي او غلين كنتي وحانو جعل لهي ان غعان لا سييو انمدا innagu waa tukanayna waa ina ilaalinayaan xalay halkan waaga noogu wada bariyay aan dawladdu waa rushaysay waa ka shaqaysay waa taa quruxda badan waa gogoshay duruuf ma keentay inaynu meel ku kala tukanno iida dambe masjidadana waa koobayna hadii eebay yiraahdo halkana meel aynu wax ku kala qaadanno waa dawladda kula hadashaan dawladdan madaxweyne Saciid waxaa furan in la dhaliilo waxaa furan in wax nala sheego waxaa furan inaan la tashanno waxaa furan inaad tala nasiisaan ma aha container kuma jiro dadkaanu ka mid nahay inta muxuu ahaa mas-uuliyiinta halka qof aydinaan aqoon kuma jiro annaga bay iyo bakoolna kama imaan halkii aanu ku dhalanay baan xukunnaa therefore talaanu ogol lahay wax sheeg baanu ogol lahay wax ka beddel waxaan daan shaqadeed waxaad ruuxay wax ka beddelan dhahay haddaydina aanu oran yow iska wadayna muxuu ahaa meesha rabtaa ka dhacdo waa khaldantiin waa ogol lahay waa saxsantiina waa ogol lahay marka khayr baan idiin rajaynayaa waxa weeye